shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedkaasi ayaa waxaa gudoomiyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Maxamuud Sidaadan. Shirkan oo goobjoog ay ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha amni ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo howlgallada ka socda oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa maamulkaasi Jubbaland. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday inta uu socday xaaladda COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo doorashooyinka lagu wadeen ka dhacaan deegaanada Kismaayo iyo sidoo kale Garbahaari oo ka mid ah labada meelood ee Jubbaland loo aasteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland, kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Saleymaan Maxamed Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey qodobada dheeraadka ahaa ee shirka looga hadlay golaha wasiirada. Waxaana noo sheergareynayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamuud Siid Aadan. Waxaa looga hadlay afar qodob. Qodobka koowaad waxaa laga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Jubbaland iyo amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka argagixisadu beryahan ay maxaa tiraahdaa ku hayaan Soomaaliya guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda caafimaadka arrinta coronaviruska. Coronaviruska sidaa la socotaanba beryahanba wuxuu sameeyey maxaa tiraahdaa dardar kulul, waxaana u dhintay dad fara badan, iyadoo dadka qaarna ay qaataan maxaa tiraa tallaalkii laba jeer tallaalku qaatay tallaal ay qaateen ayaa dad qaar ay ku dhinteen. Sidaas la'aligeed in ay jirto caqabadii iyo dhibaatadii coronaviruska in lagu dadaalay in la xirto maxaa tiraa afxirka, lagu dadaalay in la isticmaalo maxaa tiraa aaladda maxaa tiraa gacanta lagu dhaqdo ama gacanta la marsado. Intaa kadib waxaa haddana maxaa tiraa la ansixiyey waxaa la ansixiyey isbeddelka miisaaniyadda 2020 waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha wasiirada iyadoo loo gudbin doono golaha maxaa tiraahdaa sharci dejinta. Inta kale waxaa laga hadlay warbixin laga dhagaystay wasaaradda beeraha oo soo gudbisay dhibaatada ka jirta dhinaca maxaa tiraa dalaga xoolaha beeraha iyo maxaa tiraahdaa waxqabadka ee loo baahan yahay in dadku ay tacbadaan beeraha. Midda saddexaad waxaa looga hadlay waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda cadaaladda Cumar Guxurbeynta City.